السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياشا قيمة بدن كلان تونا سنكون سر دواد برنامج كاين كل ودا غنا شيكو ينك حساب بدن بولوود كي كونفر هندي ما حكي جيران فضلا داود عندي اتي صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب نو صار صاحب بدا جوكتا نو حنا مقال كان نو لا غراي وانا كوم هاسنتين دمعا وانا كان نو موجسين وحان برنامج كاين كوبلا وانا شبكة عنك اللي يقانا بوكس بس اندي اسو بندك تي لحد بلود السنة كان وهو ريسي كلاسيفيكيشن كب اما قبل قبلين تفيلم دمعا لداود النتيجة دا ايجارين وحلقها هاد الافلام دمعا بولوود كاما دمعا فيلم دا افندي لو داودي ee darajada ay gaareen Bollywood ka ceeb wanaaga dhaxda kaga jiraan sababta wax la qaadan kara ma ahan in saaxiibada qiimaha badan la leeyahay film all time blockbuster noqotan iyo sanadii 2016 markaas oo dhan filmkii Dangal darajadaas uu gaaray Aamir Khan sameeyay wixii markaas ka dambeeyay darajo all time blockbuster film gaaro oo luqada afindi lagu daawado lama hayo Bollywood ah laakiin waxa la hayaa filmkii Bahubali the conclusion oo all time blockbuster ku noqday afindiga iyo sidoo kale haatan oo lagu dhawaaqay KGF chapter 2 oo all time blockbuster noqday qaybta afindiga lagu daawaday saa dartay marka Bollywood ka ceeban caadi ahayn ayaa ku dhacday shabakada box office indii waxay leedahay xaaladda aad u xun ee fanka hindiya waxay dhahday sanadkan 2026 bilood ugu horeys afar film ayaa darajada blockbuster wixii ka sareeyay gaarin laba film waxaa laga leeyahay konfur hindiya laba film waxaa iska leh Bollywood ka ayaa iska leh KGF chapter 2 waxay ku dhawaaqeen box office indii inuu yahay all time blockbuster darajada ugu sareysa oo gaar waana filmka kaliya ee darajada aan la gaari karin waxa ku xigo The Kashmir Files oo dabcan ay ku dhawaaqay inuu yahay super blockbuster waxay dhayn filmkan all time blockbuster ma noqon karo maadaama gobolada qaar kood score uusan ka sameeyin saadarta filmkii hinduuga lagu bunbuniyay bakusa basindi waxay dhayn xitaa arimo siyaasada ka dambeeya filmkan cirki in la galiyo si kastaba ahaato waxay dhayn daawadayaasha qaar kood daawadeen filmkan waa super blockbuster ay ku dhawaaqeen asigoo ganacsiyan la ogyahay in dabcan 300 karoor ku dhawaaday KGF chapter 2 waxa la ogyahay 430 karoor ka tilaabay saaxiibada qiimaha badan triple R asigana waxay ku dhawaaqeen waa blockbuster waxa laga hadlaa qaybta afindiga ee dhamaan natiijooyinka guud uu gaaray triple R waan ka warqabnaa dhankaasi talugo inuu all time blockbuster ka noqdo laakiin hadda waxaan joognaa marketka weyn ee Bollywood laga daawado ama dabcan qaybta afindiga saadarta triple R wuxuu noqday blockbuster sidoo kale tan waxa darajadan kula jira Bollywood 2 oo Kartik Aaryan sameeyay asigana wuxuu noqday blockbuster waxay ka dhigantay marka afartan film ayaa u soo gashay blockbuster wixii ka saray inay gaaraan all time blockbuster ka baa weyn askala KGF chapter 2 super blockbuster de Kashmir Files qaatay blockbuster nu haqaateen triple R iyo soo kale Bollywood 2 super hit waxaan noqday Dr. Strange 2 oo shirkada Marvel iska leedahay ayaa super hit noqday qaybta afindii lagu daawaday hitna waxaan noqday kan gabadhii ka tawadi Alia Bhatt sameysay iyo Thor Love and Thunder oo haatan tiyatarada sanasayn Hollywood ah marka waxay ka dhigantay laba film oo shirkada Marvel iska leedahay ayaa super hit iyo hit noqdeen sami hit waxaa noqday film guuleystay Jurassic World Dominion oo dabcan dhankaasi Hollywood ka laga leeyahay halka average signo noqday film guuleystay Jug Jug Jio oo dabcan Bollywood ka laga leeyahay below average film dabcan waxaa jiraan oo guuldareysteen laakiin flop ka dhamaan The Batman oo Hollywood ka laga leeyahay iyo Top Gun Maverick ayaa dabcan waxay noqdeen laba film oo below average ah oo guuldareysteen laakiin flop ka dhamaan waxaa jiraan laba film oo darajada flop gaarin oo halo saacbato ma leh sababta flopka markaan qaali markii la fiiriyo xaaladda lagu sugeen filmka lagu magacaabo Dadu oo Rajkumar Rao sameeyay iyo Rocko 3 oo dhankaasi Tamil Nadu laga la arma dhafaan sameeyay labadan film flop ay noqdeen listiga shabakada box office indii ku soo daran wixii ka soo haro idil waxay noqdeen disaster way burburen Runway 4 Ajay Devgan sameeyay Hero Bantitu oo Tagar Sharaf sameeyay Ranveer Singh oo Jash Bhai Jardar sameeyay John Abraham oo dabcan attack ugu jiro Shahid Kapoor oo Jersey sameeyay kaabaha weyn iska waday Akshay Kumar kaabaha lala dulmaray sababta waxaa la ogyahay inuu sameeyay filmkii lacagta waalida watay Samraat Birit Firaj iyo Bajjan Bande marka dhiiqa lagu wada jira Bollywoodka sida hadda muuqatana Kartik Aaryan kaliya ayaa wuxuu la imaaday film blockbuster ah iyo Alia Bhatt oo hid la imaaday iyo Farun Dhawaan asigana average la imaaday inta kale daawadayaasha qabana dhiiqada qaada ama daadka qaada dhiiqa xataa ma ahaana waxaan dhihi karaa badweynta ku dhaceeno waa qalaas waaye saa darteed saaxiibada qiimaha badan ceebta Bollywood ku dhacday u jeediin waxaa laga hadlaa shirkadda ugu weyn fanka hindiya Bollywood ku aflaantooda laga daawaday min tuulo ilaa magaalo sidoo kale luqadda afindigana 400,000 population hindi ee ku hadlaan waa luqadda hindi oo ka dhexeysa filimada ee sameystaanbo haddii ay san dabcan noqonay xaalkooda ma dhowo haddaba waxaan dib ku laabanayna taariikh ahaan all time blockbuster iyo socdaalkii la soo maray saa darteed hadda waxaan joognaa shanta sano ugu dambeysa in all time blockbuster comfort ay sameynayaan oo weli film intuu comfort ka imaado kadib all time blockbuster hindi oo dalkan noqonaya joognaa laakiin xaaladda la soo maray filmkii ugu horeeyay oo xogta la heli karo waxaa dib lagu laabtay afartamaadkii meelahaas kismad ayaa dabcan wuxuu noqday all time blockbuster oo hal karoor soo xaray waa filmkii ugu horeeyay hal karoor soo xaray wuxuu soo baxay 1943 Ashok Kumar ayaa hoggaamiye ka ahay waxaa ku xiga filmka lagu magacaabo Ratan oo asigana soo baxay 1944 asigana hal karoor soo xaray all time blockbuster noqday oo Karan Diwan sameeyay waxay qaadatay muddo ma ilaala filmka all time blockbuster noqday filmka saddexaad waa Mother India
oo dabcan hoggaamiye ee ka ahayd ama madi caan ka ahayd geeriyoote laga dambeeyay dadid hooyadiis waana rajiso kala sunduud rag badan garab siiyeen 1997 iyo soo baxay waa filimki ugu horeeyay afar koror soo xareey all time blockbuster noqday filimka afraad ee all time blockbuster noqda Mugale SM oo Dilip Kumar uu sameeyay oo soo baxay 1996 wuxuu soo xareeyay shan koror ibar filimkan dabcan shanad all time blockbuster noqdan waa Sholay wax waali sameeyay kadib markii 15 koror uu soo xareeyay sanadii 1997 waa filimkii ugu horeeyay xisaabta laba godlaha cimrigiisa gaaray wuxuu noqday all time blockbuster aan la gaari karin ilaa haddana taariikhan waa filimkii ugu weyn ee fanka Hindi sameeyay filimka lixaad ee all time blockbuster noqday waa mashruuca lagu magacaabo Jason Toshima wuxuu iska ahaa film iska yar laakiin arimaha asnaamti waxa Hindu lagu bunbuniyay taas ay cirka gelisay wuxuu soo xareeyay shan koror 75 asigana wuxuu noqday all time blockbuster filimka toddobaad ee darajadan gaaro waa Ram Tere Ganga Mali oo 1985 soo baxay oo asagana 9 koror bar soo xari waxa director ka dabcan ninkii caanka geeriyo superstar kii laga dambeeyay Raj Kapoor soo kala tan wiilkiisa hoggaamiye ka ah ee gabadha caankeeda Mandakini 89 kii hadana waxa la yiraahdo all time blockbuster min biarkiya wuxuu ku dhawaad score inuu jibiyo filmkii Sholay maadaama uu soo xari 14 koror Salman Khan iyo Vagashri Yasmin ku soo caan baxeen all time blockbuster meesha ugu sareysa uu gaaray waxa jira film liiskan ku jira laakiin hadda aan ka saarayna waa filmkii aan qeyn oo Govind Samee xogtan waa all data waxa uu qornay markaas aan qeyn inuu all time blockbuster yahay laakiin shabakada box office indii hadda way diideen waxay dhayn super blockbuster dhayn darajay hoose u soo dhigan lacagtan hoose u dhigan awl 14 koror uu diwaan gashay inuu soo xareeyo oo mana biyarkiya barbarisa soo all time blockbuster ku noqday laakiin hadda lacagtiisi 2 koror ay ka dhimeen waxay dhayn 12 koror sidoo kale waxay dhayn super blockbuster markii halkii all time blockbuster uu Govind sheegan lahayn shabakadaana ka xayoobisay Hamabke ahayn koona wuxuu noqonaa saaxiibada qabanba film kale all time blockbuster noqdo soo baxay 1994 waxaan waligeed la arkin uu sameeyay kadib markii uu ganacsigiisa 72 koror ka tilaabay muddo badan masrax uu iska saarnay waxa kale oo hadana all time blockbuster noqdo Dilwale Dulhan La Jayenge oo shaaruqan sameeyay oo 1995 soo baxay ganacsigiisa 60 koror ku dhawaaday Aamir Khan asigana iska raaja Hindustan la imaada 1996 wuxuu noqdo all time blockbuster ganacsigiisa 48 koror ayuu ka tilaabay waxaan soo qaadan karnaa filimkii Border ee la isugu tago Sanidol iyo Sunil Shetty Akshay Khanna ka badan la isugu keenay laakiin Sanidol hoggaamiye ka ahay asigana wuxuu noqday all time blockbuster 36 koror ganacsigiisa ka tilaabo 97 waxa kale liiskan ku jira kujo hotaahay oo soo baxay 98 iyo shaaruqani ka jalsameeyeen oo 45 koror soo xari asigana all time blockbuster noqday Gaddar Ibrahim ka taa dabcan qarnigan 20aad markii soo gal noqday all time blockbuster ki ugu horeeyay iskorki wuxuu jibay Hamabke Hankon 76 koror iyo dabcan filimkan ka tilaabay sidaas ayuu ku noqday all time blockbuster iskorra waalin ugu sameeyay gadaal kadib saaxiibada qiimo badan waxa la isku qabsaday filimki Gajni oo 2008 soo baxay shabakada qaar kood waxay dhayn waa all time blockbuster kadib markii 115 koror cimri ahaantiis uu gaaray laakiin shabakada box office indii way diideen sababta waxay dhayn Gajni gadaar uu ka lacag badi laakiin markii la dhaho Silky with Wax gobolada Hindi la isracsiyo 13 gobol la isku racsiyo markii aflaanta laga hadlayo halka gobol waxaa laga yaabaa inay 10 gobol hoos imaadaan waxa la leeyahay markii la dhaho Silky with Wax uu ku guul dareystay Gajni inuu jibiyo iskooradi u yaala gadaar Ibrahim Kaata sida darteed markii Gajni box office indii waxa uu aqoonsan inuu film blockbuster ama super blockbuster ah 3 idiot laakiin wuxuu noqday muran la'aan all time blockbuster oo sanadii 2009 soo baxay waa filmkii ugu horeeyay oo ganacsi ahaan 200 koror gaaro 202 koror ayuu ka tilaabay Aamir Khan hoggaamiye ka ahay haddana marka la murna dhashay 2010 shabakada Hindi oo dil intooda badan waxay dhayn Dabanga oo Salman Khan sameeyay waa all time blockbuster laakiin box office indii way diideen ganacsi ahaan 3 idiot uu ka hooseeyay 145 koror soo xareeyay sidoo kale Silky with Wax markii loo gobolada qaar kood iskoorada dabcan in badan uu jibiyay laakiin 100% iskoorada ma uusan kala wareegin 3 idiot soo waa filmka all time blockbuster uu noqdo laba shuruud ayaa jirta dabcan filmka all time blockbuster ku noqon kara inuu noqdo filmka lacagaha ugu badan soo xareeyo oo record cusub waali sameeyo ama wuxuu ku noqon kara dabcan dhamaan gobolada Hindi oo gobol kasta inuu ka sameeyo record nanka ganacsiga aflaanta marka labada darajada dabanka ma uusan buuxin sidaas ayaa dabcan box office indii ugu diidan all time blockbuster waxay dhayn super blockbuster laakiin inta badan shabakada Hindi waxay dhayn dabanka waa all time blockbuster waxaan kala soo qaadan karnaa Doom 3 ayaa sanadii 2013 noqday all time blockbuster ganacsigiisa 206 koror ka tilaabay filimkan Aamir Khan hoggaamiye ka ahay BK ayaa dabcan liiskan ku jira 2014 soo baxay asigana Aamir Khan sameeyay oo 304 koror ku dhawaaday markii laga hadlayo all time blockbuster Aamir Khan kaliya ayaa toora ugu badan maadaama shan all time blockbuster ka badan uu sameeyay Bajrangi Bhaijaan hadana all time blockbuster noqday sanadii 2015 oo 315 koror soo xareeyay Salman Khan hoggaamiye ka ahay Bajrangi Bhaijaan ganacsi ahaan BK uu ka hooseeyaa laakiin ogaada Silky with Wax dhammaan gobolada iskoor ka dhiga BK ayuu barbareeyay sidaas ayuu ku noqday all time blockbuster marka waa inay jirtaa filimka labada sifo
هدي وضبعا كسب بحه وحلو واستي كدب درجة يسعد دي ذكرت مالها لأن عكلا صاحب بدك ما بدو حسوق على كنا فيلم كي دنجل أمر كان هو جامي كا لبكون يلحق تمن صوب بحني وحد ما وقتل لابا فيلم كان سدح بقول تدبات إن الشنكر والسوحر العك تنظيف كافين دي لقدا وذي هدي اللي قضاه كلا قدر سدح بقول زيت إن تتبكر وجاري أول تام بلاك بس إنه قدر ماشي وسر زي مركز فنك هندي جارين صاحب بدك ما بدو تاريخنا كسر شاكي إن أفرتمات كلا قصوا بالله إلا لبكون يلحق تمن ما كنت جرى فيلم كونفور هندي أول تام بلاك باس نقضى هندي أو دلكسو الدولي جواب تحينا قناة سامية لكن لابكن اللي حتى موحي كدن بي The End of an Era لكرا زمن كي بولوود كاسو إلا دي لابكن تواني تدبوها إما دباهو باليتو كاسو دبعا نقضى أول تام بلاك باسر شنبقل إي تواني شنكرر سوحاري أما شنبقل إي تواني كرر وفيلم كي غور ري تاريقهان أفيندي لغو داوة دمان هندي أو دلمنتور إلا مغالو oo shan boqol oo karar ganacsi dabcan sameeyo sidaas oo all time blockbuster ku noqday bollywood ko idin buu xaliqay bahubali 2 xaliqay ayadoo bahubali laga yaaban yahay hadda waxa dhacday shan sano kadibna kgf chapter 2 soo duulay oo 430 karar ganacsi ahaan ka tilaabay asigana noqday all time blockbuster waxay ka dhigantay marka labada filmne ugu dambeeyay hindi oo idil ka dhaxeeyo waa bollywood ku standard ka hindi oo idil ah ee darajada ugu sareysa all time blockbuster gaarin waa kgf chapter 2 ee bahubali 2 labada oo konfur hindiya laga leeyahay bollywood ka goormay soo noolaan doona waxaan sugeynaa sanadkan haddii la heli doono film all time blockbuster noqonaya ama sanadaha nagu soo fool laakiin waa nagu foorartaa haddaan reer bollywood nahay aad ay nagu foorartaa maadaama hadda awooddii nagala wareegay waxaan rajaynaynaa marka in la heli doono rag noo soo celisho awoodda naga maqan aragtidiina ka dhiibta marka barnaamijkan intiisa badan focuska aan ku saarnay dabcan box office indie classification ka sameysay iyo haatan dabcan bollywood ka meesha ay joogaan ee kg ab chapter 2 ceebta bollywood ku sii badiyay saaxiibada qabada guud ahaan barnaamijka aan kula wadaagay bollywood ki konfur hindi maxaa ka cusub diirada ku saarnay taariikh ahaan filimada all time blockbuster noqdeen iyo sheekada haatan taagan box office dabcan soo daabaceen taas inagu egiin hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dinaalkan subscribe ino saar oo ku maasantiin daawashadina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.